وهذا اسمان حسن إن وحنا يحل بانت لقصو دورته ذلك مريكين كا إن وحن هو آدي آد هو هم بليانة أو فجأتنا نقدر يا إن رح خاتمه هل كن كده راء إتكشن إتوكو ليستين وحن إذا ليه هاي هم بليو هم يا إن ما حد وحاس كله الله سبحانه وتعالى وما أنت ماشي سوكا إن كاني ما حد الله بعد وحاس كله رح خاتمه qof walba waxaan ku salaamayaa in meeqaanka uu meeshan ku fadhiyo yaraadada ismada madaxweynaha baarlamaanka ee qaasha haweenka dhalinyarada kulligii waan salaamintay magacaygu waa hodan ismaan xasan ee waxaan ahay xildhibaanad laga soo doorto dalka maraykanka ee waxaan ugu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo fogaadinaa u dirayaa ee reer khaatumo halkan kii dheera aad gasheen aad ku guuleysateen waxaan idin leeyahay hambalyo een diinta islaamku ma ogola dhiigga islaamka in la daadiyo laakiin waxay ogoshahay qofka islaamku inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u difaaco marka reer qaatumo dhulkoodii iyo dadkoodii ayay difaaceen sharaf bayna anaga noo tahay inaan taageerno halkankaas een waxaan rabaa inaan aad iyo aad inkaga mahadnaqo een soo dhaweynta quruxda badan ee maanta aad ii fidiseen kulligiin ilaa elbonti ilaa hadda anigu gabar reer qaatumo baan ahay dagaalka maalintuu bilaabay ilaa hadda furunta u baan idinla joogin mooyaane waa taageerada waa la taagnaa walaaladay baa qaatumo kasoo jeeda saaxiibaday baa kasoo jeeda ehelkay baa kasoo jeeda dhibaatada qaatumo soo gaarta waxaan aaminsanahay inay dhibaatadii soo gaartay marka waxaan rabaa inaan idinku aad idinkugu baraarujiyo waad ku mahadsantihiin hawshii aad gasheen laakiin faanoole waxaa la dhahay fari kama badna hawshii ugu badnayd hadda iga sugaysaa waddankan dib u dhis uu idinkaga baahan yahay isbitaaladii la jijibay in la dhisay rabaan iskuulladii la jijibay in la dhisay rabaan dadkii la barakiciyay in dib loo dejiyay rabaan marka shaqo fara badan baa reer khaatumo u taalla annagana waa idin garab taaganna ilaahayna wuu idinla garab galayaa waana mahadsantihiin halka jooga kulligeen inaynu ka fikirno isku tashi iyo sidaan wuxuu noqon lahay intaa haddaynu isla qaadanno waxa laba helaga xumaanayaa ma jiraan xaaladihii aynu soo maray iyo isbedelka fiican oo hadda bayska inoo ah waxay si dhow maaha oo wax ilaahay lagu mahadiyo meesha haddii dagaal 9 bilood ka dhaco sida la yaqiin ilaa 3 sano 2 sana sida lagu midbayay qaadan jirtay waqtigii lagu dajiraya inagana ilaahay waynoo nimceeyey isla maalintiiba waynoo degtay maalintii markii aynu tagnay geeska guumeysiga u dhexaysa oog alxamdulilahi rabbilcaalamiin sida dadku markiiba jooga iyo ismaqalka iyo deganaanta iyo sida xaaladii noogu hagaagtay ma ahayn wax sahlan oo wax ilaahay loogu mahadiyo haddeerna wa sidii bay noogu socotaa annaga xoogaal badan baa mahado waa joognay waxbayna kama xuma in yaroo aynu dardar gelinno oo qof kastaaba isxilqaabo oo aynu ka wada fikirro isku tashi tuloo yidhaahdo mara iyo reer baadiya aan ku yidhi waxaa layidhaho ka baxaya isku tashi tashka micnihiisu muxuu yahay rag iyo dumar caruur waxkool nooc kasta bulshada kala duwan qof waliba inuu xilis saaro weeye isku tashigu marka intaas maynu ku dadaali doonna haddii aan la yidhaahdo waxayna waynoo sii hagaagayaan haka fiican baan qabnaa kulli niyadda waxay iga jirtaa inaanu dharka sii tegi doono insha allah marka qof walba waxaa laga rabaa farxad iyo waxayna hagaagayaan inaynu bees cusub tahay irada aanu cirka marayno maamula hadda waaweyni dhow sanadood baana gogol baxaysa banu hadda kuraas qurux badan iyo guri kastoo la tago aad buu qurux badan yahay khayr badan baan idiin rajinayaa dhammaantii siyaasiyiinta waaweyn wax ku oolkaa halkan fadhiya dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka soo dhawaada garaadku aad iyo aad buu mahadsan yahay nimanka odayaasha ee dhaqanka nimanuna ha ka shakiyin khilaafaad lagu kala tago iyo waxaad dhibsataan oo weyn insha allah dib u dhici mayso haddii ilaahay yidhaahdo waxaanu ku dadaalaynaa waxba yar iyo maalin mashquul ku nahay sidaa odayga reer buuraaga xigeel u dhaqdo inaanu taladiina yeedan kabaydii dhaqdo haddii ilaahay yidhaahdo
وانا كرنا لابد قضايا هربوا وكشقيني من او ياشي باكشقي من النجي ابي ياشي باكشقي ان انه ما انت كشقي انه ان هرمود كنقول انه هرمركا صوماليا انت اكيد وحان ربا انا اي اوطلعتان ان ما ادعيليو للي يردي هوينكي هلقن كبلاوي عيدا ماذا حق دركا اما السراكيل هنقضينا معيدا ان هنقضو سيدو كالي انا ادعو عيسان انا ما ادعيليو شهدتي iyo dhaawici dadka deegaanka waxaan rabaa inaan maad celiyo agoonta iyo aramisha sidoo kale waxaan rabaa inaan maad celiyo jaaliyada hoganka dhaqanka gudigii ay ka tashigay 33ka oo runtii aan oran karo anagu markaan u nimid maamulka ilig ay nimid ciyeen oo inuu dhaco kaliya u baahnaa inaan ku soo gaarnay